بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دواد وروحي عالم كنقص وقاري وإنك جاي إيمان يا حرنتا دحية تلفزيون سومالي كابل مجلة مقدشو قد بدأ ورك وجود دور رون يا أنا جو حسن عدة. وزيرك جناسيجا دولة فدرال كسوماليا أيا وحا أو شيء إن تلابو حرقة أي متسن دونتو عد كستا أو إسكت إذا إن أي شيء تو dhismaha hargaha iyo saamaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxa uu magacaabay afayeenka madaxtooyada iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha gobollada Soomaaliland. Hay'adda culimada Soomaaliyeedna waxay baaq u dirtay Soomaaliland iyo Puntland iyagoo markaasi ka dalbaday in la joojiyo colaadaha ka taagan deegaanka Tukaraq ee labada dhinac isku haystaan. sharci si weyn u saameynaya shirkadaha isgaarsiinta iyo qaadka ee Soomaaliland ayaa dawladda Soomaaliland waxay ka soo saartay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxa uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia qaar ka mid ah wafuudda caalamka, gaar ahaan xogeyaha guud ee qaramada midoobay. Hogaamiyaha waddanka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu tagay magaalada Addis Ababa isagoo u sheegay hoggaamiyasha qaaradda Afrika in aanay wakiilo diblomaasiyadeed ka furan magaalada Jerusalem. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Moscow madaxweynaha waddankaas Ruushka oo kala hadlay arrinta Jerusalem, xoogga Iran ee dhinacaasi Suuriya iyo arrimo kale. intaasi waa qodobadii warkeena ugu door garoonaa. Haatana daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo jooga magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen qaar ka mid ah hoggaamiyaasha caalamka ee shirkaasi tagay. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadal ka jeediyay shirka hoggaamiyaasha qaaradda Afrika ee magaalada Addis Ababa oo ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ku saabsan horumar ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan, ayaa dhinaca kale waxa uu kulan la qaatay xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo markaasi ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu markaasi hawsha uga wada Soomaaliya iyo sida uu ugu qanacsan yahay madaxweynuhu rajada weyn uu ka qabo in ay one man one vote ay ka dhacdo sanadda 2020 ilaa 2021 waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu magacaabay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland iyo weliba qaar ka mid ah gudoomiyasha gobollada Soomaaliland. Aydarus Bershiya ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray. War saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu digreetay madaxweyne ku magacaabay badiba gudoomiyeyaasha gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Waxaana war saxaafadeedkaas oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Somali Cable uu dhignaa sidani: in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Maxamed Axmed Caali Yuusuf Timber oo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Xamse Maxamed Cabdi in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay gobolka Maroodije, Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax gudoomiyaha gobolka Gabiley, Yaasiin Maxamed Shide Ibraahin gudoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale gudoomiyaha gobolka Saraar, Mawliid Maxamed Nuur Warsame gudoomiyaha gobolka Salal, Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay afayeenka madaxweynaha, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxa uu madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay gudoomiye ku xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, halka gobollada Saaxil, Sool, Baran, Daad Madheed, Buuhoodle iyo Xaysimo ayaa waxa war saxaafadeedkani madaxweynuhu ku sheegay in xilka gudoomiyenimo ay sii hayn doonaan gudoomiyaasha hadda ee xilka haya. Madaxweynuhu waxa war saxaafadeedkiisani ku soo gabagabeeyey
مسؤولين تحلك وريتنا يا وحن وجمع هالعلينا يا سدي حلك سن مظلة هاي أيو جوتين واجبات كودي قرن مددي أي حلك هايين الله مهله وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل وزيرك جناسك الدولة الفدرالية الصومالية محمد عبد حير ماري أيا وحا أو شيغي إن طلاب حرقة أي منتيسان دونتو عيد كستو أو اسكوت إذا إن أي شيغتو لسما أرقا يا سامها محمد عيسى محمود أيا وربحن تانينو هيا وزيرك وزارة جناعسيغة حكومة فدرالك يا سوماليا محمد عبد حير ماري أيا وربحن تيسوغو كلاهد ليا مقالة مقدشو وحا أو شيغي إن وزارة والدو قرشكو آدن سيدي هالمي اللي سوغو كيني لها أدي جيدك لدوان ودولة الصومالية كيهلان شعبك الصومالية وزيرك waxa uu sheegay qorshahaas inuu yahay mid gacan weyn ay ka geysan doonto wasaaradda isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iido doonaan waa arrin aanu kaga daynayno dawladaha hormaray oo ah in adeeg loo hayo shacabka meel la isugu keeno tusaale ahaan waxa halkan marka laga hirgeliyo mashruucaas la isugu keeni doona wasaaradda ganacsiga oo kale diiwaangelinta een kampaniyada ama shirkadaha ganacsiga ee waxa la isugu keen doonaa bixinta liisamada waxa la keenay doonaa aqoonsiyada la siiyo ganacsatada iyo xogta maalgashadayaasha halkani ka heli doonaan waxa lagu mideyn doonaa adeega bulshada loo hayo for example dhinaca dawladda hoose een waxa halkan marka la hirgeliyo mashruuca laga heli doonaa kaarka dhalashada waxa laga heli doonaa warqada sugnaanta waxa laga heli doonaa warqada dhalashada iyo kaarka oo ID kaarka ayaa laga heli doonaa dhinaca immigration ka halkan marka la hirgeliyo mashruuca sida aanu qorsheynayno waxa laga heli doonaa baasaboorkii waxa laga heli doonaa dukumentiyada kale ee ku sahlaya baasaboorkii sidoo kale waxa la keenay doonaa bangigii aad lacagta ku shubi lahayd marka qofku markuu halkan soo galo haddu dalka ku soo noqday oo maalgashade Soomaaliyeed jaaliyadaha Soomaaliyeed ee doonaya dalkooda inay maalgashadaan ama han noqdo ama qof kale oo ka bani kale ajnabi ah oo dalkan inuu maalgashade doonaya han noqdo macal warqadii ogolaashaha dalka inuu ka shaqeeyo work permitka hal meel baa la isugu keenay marka qofku markuu halkan yimaado adeegii u baahnaa intii uu halkan tagi lahaa wasaaradda ganacsiga tagi lahaa dawladda hoose tagi lahaa dambi la'aanta tegi lahaa immigrationka tegi lahaa airportka tegi lahaa adeegii oo dhan baa meel la isugu keenay qofku markuu halkan soo galo wuxuu awoodaa dhammaan wixii u baahnaa inuu hawlihiisa bilowdo ganacsi inuu hawlihiisa sharci uu dalkan ku joogo u dhammaysto hal meel keliya ku dhammaysanaya marka adduunka one stop shop ayaa loo yaqaanaa dhinac kale wasiirka waxa uu sheegay in xabsi ay muteysan doonto cid walba oo sheegata lahaanshiyaha dhulkii hargaha iyo saamaha marka waxaa boob ka socdaa warshadii hargaha iyo saamaha ee degmada Dherkeynley dadka halkaas doonaya dhulka inay si xaq darro ah ku qaataan waxaan u sheegaynaa uma socon doonto qareen baan qabsanaynaa waa dacweynaynaa instead inaan wax siino iska dhaafay waa xidhaynaa ha la iskaga tago hantida dawladda dhulka ay taalo yaan loo dhowaanin dhulka warshadaha Soomaaliyeed wasaaradda warshadaha hoos yimaada lama bixin karo cididi siin kartaa ma jirto hanti qaran weeye cunuga yar ee dhibaataysan ee baadiyaha jooga feeraha qaawan baa wax kule adigu ma qaadan kartid iskaga tag cidi kuma siin karto kuma ogolaanayno waana ku xidhaynaa inaad hanti qaran boobaysan kugu xidhaynaa haddii aada ka teginin dhulka warshadda hargaha iyo saamaha lama boobi karo qofkii sheegtana waa la xidhaya maxamed ciise maxamuud soomaali cable tv xukuumadda soomaaliland ayaa waxa ay soo saartay sharci si weyn u saameyn doona shirkadaha isgaarsiinta iyo qaadka ee soomaaliland wariyaha telefishinka soomaali cable faisal fifa ayaa warkan magaalada hargeysa ka soo diray ayadoo maalmihii laga soo gudbisay taxanaha gudaha hargeysa ay uga soconayeen kulamo gooni gooniya oo loogu talagalay in xal waara looga gaadho sicir bararka iyo saameynta uu bulshada ku keenay isla markaana gargaarinta koobaad ee kulamadaasi gacan dheeriya ku lahaayeen guddidii dhowaan madaxweyne biixi uu xilsaaray ka soo talabixinta sida looga bixi karo saameynta xooggan ee bulshada ku keentay reer bararka iyo sidoo kale kor u kaca miciishadu waxaana gunaanad kisaanka laga soo saaray qodobo ay ku tilmaameen inay yihiin wax ku ool aan laga maarmi karin sidii wax looga qaban lahaa sicir bararkaasi halkani waa xarunta guud ee banka dhexe ee Soomaaliland waana halka gunaanadkii laga soo saaray qodobada guddigaasi
waxana goobta ugu waha gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Doobale wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Daahir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland Mudane Cabdillaahi waxana qodobadan si gaar ah loo xusay in adeegyada saadka ee sidoo kale ee dahabka hawada laga saaro wixii ka yar $100 in sarifka lacagaha laga joojin doono shirkadaha waaweyn ee inta badan si weyn uga fuliya gudaha Soomaaliland iyeen loo kordhiyo cashuurta laga qaado jaadka waxaan halka ugu horeyn ka hadlay ka hor intaan qodobada lagu dhawaaqin maxamed cabdi ibraahim doobale gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland bishii 4 bishii koowaad 18ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu soo saaray gudi ka soo talabixisa qiimo dhaca shilinka iyo kor u qaadidiisa gudidaas oo ka kooban 5 wasiir iyo gudoomiyaha banka shanta wasiir oo kala aha wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Saad wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Maxamed Gaafaadi wasiirka horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawd iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Dr. Cabdi Wali Cabdullaahi iyo gudoomiyaha banka dhexe Maxamed Cabdi Ibrahim gudidaasi waxa ay loo saaray madaxweynuhu saaray inay ka soo talabixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa Axmed Daahir wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa dhankiisa ku dhawaaqay qodobada soo baxay qodobka koowaad in dawladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dawladda amba shilin ha noqdo amba dollar ha noqdo amba bond ha noqdo sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka single treasury account inay dawladdu yeelato si loola dagaalamo maxaa ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan laba in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalaha la kordhiyo qodobka saddexaad oo laba qaybood u sii kala baxaya in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person oo marka laga hadlayo adeega ii dahab iyo saad lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100 taas micnaheedu yahay in la xanibo in la xanibay isu dirista u dhaxaysa eber ilaa 99 in la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100 waa merchant paymentiga wax ku iibsiga lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu maaherad wax kaga iibsan karo $100 wixii ka yar taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa eber ilaa 99 marka go'aankan maxay ahayday muddo hirgelayo agaasimaha marka dambe maxay ahayday noo sheegaya muddu maxay ahayday hirgelaya marka muddadana maxay ahayday marka dambe ayaan idin akhriyi doonaa qodobadaasi waxay saameynayaan shorty codeiska saadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 883 ee wax ku iibsi meherad waxa uu sidoo kale saameynayaan 880 optioniska qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waxa sidoo kale qodobadani ay saameynayaan shorty codeiska ee dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku iibsiga meheradaha sidoo kale 111 amba 31 optioniska labaad iyo saddexaad waa dhinaca ee dahabka go'aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee saadka iyo dahabka sida ku shubashada mobile recharge inuu qof xisaabtiisa banka lacag u wareejisto transfer to bank amba uu goob adeeg lacagtii saad amba ii dahab ugu jirta kala baxo marka xadiga laga hadlayaa waa $100 wixii ka yar waa wixii ka bilaabma 0 ilaa 99 laakiin saad waa lagu isticmaalayay ii dahab wixii $100 ka badan muddaduna maxay ahayday waa muddo 45 cishaa muddaduna anigu baan ku darsado muddo 45 cishaa ay hawshaasi Allahumma salli ala Muhammad fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa marka maxay ahayday shirkadaha Telecom ee la adeegyada saad iyo dahab waxay ku fulinayaan go'aankan muddo 45 cishaa gudahood oo ka bilaabanta 28ka bisha koowaad 2018 kuna eeg 13ka bisha 3
قضبك أفراد إن شركة تلسوم شركة دهبسيل هي شركة أومار أي تشوتيان كغناس يسكو بدل كالعقة تناد سيكور لوغو قادة استعمال كشيلين كسومالي لان وإن شركة تلسوم هي دهبسيل هذا يقوله ده ساد هي دهب أي كدقان كشوبشة ده يكو كيتسي كشيلين كسومالي لان مد آن حد لهين وقت حاضر كان حد بولي يهي qodobadan ayaa hadii si dooda loo dhaqan galiyo waxa inta badan dadka qaarkii aaminsan inay si weyn saameyn ugu keenin karaan oo su dhac ku yimaada dhanka sixir bararka halka kuwa kalena ay aaminsan inaan ilaa hadda la baarin qodobadii la rabay in lagu gaadho guulaha la xidhiidha in u hortago saameynta sixir bararka waxaan ilaa hadda cadeyn talaabooyinka ay qaadi doonaan shirkadaha si gaar ah ay u saameyn doonaan qodobadani فيصل محمد آدم فيصل في فتيفيق عالمي جي سومالي كيبل مقالة درقيسة شير لغاقة تشان ايو عدالة دا سومالي لان ايا مدحوينكو حقين كا سومالي لان وحا وكفري مقالة دا هرقيسة عيدروس بيرشيا وريها تلفيشيكا سومالي كيبل مقالة دا هرقيسة ايا وربحنتاني نوصو دري madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliici ayaa si rasmi ah hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa uga daafuray shirweynaha cadaaladda kaas oo inta uu socdo lagu lafaguri doono arrimo la xiriira siyaasadda cadaaladda ee Soomaaliland iyo xabsiyada waxana kulankaasi ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland wasiirka wasaaradda cadaaladda wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha xeer ilaaliyaha guud mas'uuliyiinka kala socday hay'adaha deeq bixiyayaasha ee Soomaaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha safiirada ka socday dalalka Djibouti iyo Netherlands iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee Soomaaliland taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland safiir ku xigeenka dalka Netherlands iyo safiirka dalka Djibouti oo fadhiya magaalada Hargeysa oo halkaas ka hadlay waxay dhamaantoodba sheegeen in kulankan yahay mid loo baahnaa waqtigani sharaf weyn bay noqotay inaan ku soo qayb galo shirka caynkan oo kala ah ee lagaga hadlayo baxda cadaaladda iyo connection and facility tiriyeyntii 2012kii madaxweynihii hore Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo reformkii dibabeyntii cadaaladda halka ka furay wax badan baan loo qabsoomay haddaanu la wadaagno baxda cadaaladda iyo haddaanu nahay At this important high-level conference on Somaliland justice and correction sectors. Shirkan herkis herkis adus reye kusabsan adalada yo arima aslubta Somaliland. It's a reflection of the importance of ensuring the rule of law is upheld in support of stability within the Horn of Africa. Taasi waxay ka dhigan tahay iyadoo kor loo qaadayo sharciga iyo kala dambeynta. It is very good that the new government, after the successful elections and transition, is now focusing on the rule of law. Netherlands shares your belief in the importance of the rule of law, and as I like to say, is adalat la'an nabat la'an. Adalat wa muhim dhahwinu wa hankuha baliyaniya. shirka uu qabtay ee ugu horeey waa cadaalad la'aan nolol muujin cadaaladu waa laf dhabarka dimuqraadiyadda cadaaladu waa laf dhabarka kala dambeyn cadaaladu waa laf dhabarka horumarka iyo dimuqraadiyadda wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay sameyn doonaan qorshe cusub oo saddexda sano ee soo socota lagu hagi doono cadaaladda Soomaaliland isaguna ballan qaaday inay wada shaqeyn dhow la sameyn doonaan hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka waxa halkan maanta noo sharafa inaan ka qayb galnay shirkeena maanta oo shaqooyinka cadaaladda oo lagu gurfaynayo siyaasadda cusub ee la doonto cadaaladda iyo xabsiyada mudane madaxweynaha ku xigeen waxaanu ka soo baxnay 5 sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda waxaana garowsanay in wax qabad iyo horumar la taaban karo laga gaaray qorshihii hore ee dib u habeynta cadaaladda taasoo nagu dhalisay inaanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3 sano ee soo socota mudane madaxweynaha ku xigeen haddaba aniga oo ka duulaya mas'uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamay dastuurka iyo shuruudaha dalka waxaan diyaar u nahay inaanu hay'adaha baahda cadaaladda ku hoggaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor loogu qaadayo cadaaladda iyo mabaadiida la xiriira ma jirto meel xabsiga u gaara caruurta waxaan doonaynaa qorshayaashan in aan shirkan isugu yeernay inaan ku darno meel dhalinyarta u gaara si mid tacaseeyo kale mudane madaxweynuhu ku xigeen
waxa guud ahaan hay'adaha baadha cadaaladda ku dhiirigelinay inay xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta tayeynta iyo dejinta hannaan cadaaladeed oo inoo horseedi kara hirgelinta isku xukunka iyo sareynta sharciga. Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici. waxaanu sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay sareynta sharciga iyo cadaaladdu. runtii maanta farxad weyn bay tahay in loo soo qayb galo shirka dib u habaynta ama qorshaha loogu dhigayo cadaaladda Soomaaliland iyo cadaaladda salka iyo balaarinta cadaaladda salka iyo balaaran tahay. marka waxaa naga go'anana xukuumadda gudaha loo fulmiya ee cusub in sharcigu sarreeyo. sharcigu ku sarreeyo waxaa laga xisaabaa waxa ugu shawdaa iyo mawdaa nabadgelyada iyo sharciga sarreeya ku daran tahay ummadda reer Soomaaliland. waxa kaloo daran tahay in dalku xasiloonaado jaarashaa la noolanay dal u tahay. waxay Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargey. Hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay baaq u dirtay Soomaaliland iyo Puntland dagaalka labada dhinac ay isaga soo horjeedaan ee maalmahan soo noqnoqonaya ee ka dhacay deegaanka Tukaraq. warbixintan waxaa inoo haya Axmed Cabdi Cali oo ka qayb galay shirka jaraa'id ee culimada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho. shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen xubnaha hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen dagaalka ka soconaya deegaanka Tuqara ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Soomaaliland. hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen dagaalkaasi, waxa ayna ugu baaqeen ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ee ka kala socda Puntland iyo Soomaaliland inay si degdeg ah dagaalkaasi u joojiyaan oo ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. sidoo kale bayaanka ka soo baxay hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku saabsanaa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay u wajahdo dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Tuqara ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland. gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay hay'adda culimada Soomaaliyeed ee looga hadlaya dagaalkaasi. hay'adda culimada Soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shariicada Islaamka kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. kow, culimmadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Soomaaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah. ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay una dhiga nagulaadaan baaqyada nabadeed. qaala tacaala fataqu llaha waaslixuu daata baynakum. labo, culimmadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadaynta iyo horumarinta deegaankaas. sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo sidoo kale Sheekh Soomo oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen maamulada Puntland iyo Soomaaliland inay jid degdega u joojiyaan dagaalkaasi oo ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. qofka mu'minka ilaahay agtiisa xurmo weyn buu ku leeyahay. waa qof addoon ilaahaya, waa qof ilaahay u tukaday, shanta waqti u tukada, ilaahay magantiisa ku jiraa iyo badbaadintiisa. ilaahay oo xeradiisa loo dhacay weeye marka qof muslimna la dilayo. marka waa arrin runtii aada u fool xun. nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa u dambeeyey ee dardaaranka ahaa xajkii u dambeeyey markuu joogay khudbadiisi yowma carafa waxaa ka mid ahaa ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. xadiidkaas waxaa ku jirtay alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. dhiiggiinna waa idinka xaaraam inaad dhiig iska daadisaan, sharaftiinna ood wax ka sheegtaan, xoolihiinna ood dhacdaan, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. khudbo dardaaran ay ahayd.
قفكي كان للدلاء إيا كان واحد دلاء القاتل والمقتول هما في النار سيدنا النبي يقول عليه الصلاة والسلام سيدة الدراد هذا يعني دانا لما نعود من صومالية نوع كستون هاي حنو باقي نعود من صومالية ملك سيد جوكتو إنا كفو قادان علادها إيا الدقال هذا كان هان دقال كهذا صوف أسبوع لشيء قايو إن ما مولو اسكو برتو من عيان وكوين كي حتى قبيل كعادقها وعلينا هل جوجيو مدونك إذا بيع واحد جريد دجال وده حيا ما مولده بدلًا إيه سمال الله وحنا شلي أو يقدم بيس دجال كده عديجان كتكرر وسبب أي خسارة سقط جرا لمشي الدعوة أحمد عبد علي سومالي كابل تي في مقالة مقدسه قدومية هراء قبل كبنادر ثابت عبدي ولبا قدومية عصوبة عبد الرحمن عمر عثمان يريسو أو حلك سيدوان لوم جعابي أيام ما أنت سقط جرا وحى أي أبغدن حرمة كثير سنة دولة هوسة مجلة مقدشو وريها نسين محمد آدم أيها وربحنتن إنه هيزا قدومي هري قبل كبنادر ثابت عبد محمد أيها ساكي وح وبقضي حرنتا دبدمسك يسقون شقالها كجم هاد علي وناجي أي ولا شقيين أنت وحلك هاي قدومي ثابت أيها وح وأقل كدولة هوسة كلها لي شقالها دولة هوسة وحنا شقالها أشياء مددي يحلك هاي إن شقالها دولة هوسة أي ستة ساعة وقذنين مشارات كودا وحنا أقول باقي إن شقالها أي سوى ناكسن ولا شقيان ما ملك عصب أي قبل كبنادر وحسدوا على أصول جورني إن مدعي سوسة عتي شقالها مشارات كودا وعدد كأوية بقوة إن العكتي كما ناجت أي دبو هلا جنايو وحن حصوصنا مصيبة دي نقول على أفريقيا في أكتوبر وهي مالين مرغلي وهي مالين مبديا ومدى الصومالية صورة مرتين ما هي الوح أود من آذنك أما قفك شخصي عن أو كم بحكة الوح ومدى الصومالية مالين تهبون عين لكن وحي لو قلت بي ما أمرك قبر البنادي اللي يدور لده هو السيء وأسولته انت اسي كدب سي ودا جرا هيا وخا اي كرمير اسميهي غدومي يوري قبل كبنادر اي غدوميها دوان لا سو مغعابي انجينيريسو حرمها اي بوقدين ايا وخا كميده حرونتا فيجي غوفيرنا دبدمسكا انا غرافتا اي حرونتا بشعس markii ay booqashada soo dhamaatay waxa warbaahinta la hadlay afayeenka gobolka banaadir Cabdiftaax Umar Xaalane waxa uuna sheegay in caawa xarunta dawladda hoose ay ka dhacayso xil wareejin taa oo ay xilalka ku kala wareegayaan maamulkii hore ee gobolka banaadir iyo kan dhawaan la soo magacaabay insha Allah caawa xil wareejintii labada gudoomiye ayaa xil ku kala wareegi doona kadibna hawshi gobolkan oo ayaa bilaaban doonta maalinta bariya زين محمد آدم صومالي كيبل مقالة مقدشو مشرح عبدالرساق جامعة جنجلي أي مقالة من يابلس قبل كمانيسورة دلك مريكنكا وحا أغدو واقي إنو يهي مشرح أتاقن حلك مدحت النمدة دولة قبلات كبنتلان والله فيليو إن لغبتو سند اللبدا كن يساقالي التوبنكا وريها تلفزيق صومالي كيبل غصو ورما ودن كمريكنكا وعبد حكين عبد إسماعيل aya warbixintan inoo haya xaflad lagu soo dhaweeyay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland doorashada 2019 professor Cabdirsaaq jaamac Janagle ayaa waxa ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Mareykan kulankan ayaa waxa soo abuuray qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxaana ka qayb galay siyaasiyiin ganacsato aqoonyahan haween dhalinyaro iyo waliba bulshada qaybaheeda kala duwan dadkii goobta ka hadlay ayaa dhamaan ay ka muuqatay shucuur ay ku soo dhaweeyeen musharaxa cusub ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay doorashada ka dhici doonta deegaanka Puntland waxaan halkan isugu nimid in aan
announcement ku sameyno musharaxnimada Cabdirsaaq Jaamac Janagale professor Cabdirsaaq Jaamac Janagale markii aan eegnay quality-giisa waxa ka mid noqotay inuu leeyahay fikir fog inuu leeyahay adkeysi badan inuu leeyahay aqoon badan inuu leeyahay ilaalinta maslaxada guud ee dadkeena waxay noo muuqatay inuu leeyahay karti uu kula dagaalamo corruption-ka asna inuu san noqon qof corrupted ah taasi macnaheedu waxa weeye Cabdirsaaq maanta wuxuu diyaar u yahay commitment-na u hayaa in uu Puntland sida ay maanta tahay oo ah sidii aan laga filaynin inuu gaarsiiyo meeshii laga filayay hadii aan leedo Cabdirsaaq waa in work ethics fiican leh ee dhaqanka dadka macaamilka iyo amaanadaba runtii aad iyo aad ugu fiican weeye waxaan aaminsanahay inuu leeyahay quality-gii aan uga baahnayn qofkii maanta hoggaamin lahaa dadkeena iyo dalkeena hadii danta uu saamaxdo inuu noqdo adeerkay Cabdirsaaq Jaamac Janagale oo ahaa professor Soomaaliyeed oo dad badan oo macallimiin u ahaa ama dad badan oo soo barbaariyay ay joogan magaalada markaa waxaan rajaynayaa everybody inuu garab siiyo musharaxa madaxweynaha Puntland oo kamid ah barayaashii jaamacadda umada Soomaaliyeed ayaa ugu nuxnuxsaday in wax ka qaban doono hadii uu ku guuleysto hoggaanka Puntland sareynta sharciga iyo awoodda uu dib ugu soo celiyo shacabka dalku wuxuu u baahan yahay waxa uu ku jiray 20 years kaas wax ka duwan wuxuu u baahan yahay in nidaam ba wax keena rule of law ba wax keena kala dambeyn ba wax keenta anigu hadii maanta aan wadanka aan wax ka noqonayo midaan iska ilaalinayaan uga waxaan iska ilaalinaya anigu ragii soo maray kama muwaadisani kama dad jeceli kama fariidsani laakiin environment ay isku iloobeen ba ayagii la tagay environment-gaas inuusan ila tagin ba anigu marka ugu horeysa ku dadaalaya kow institutional court-igi baan kow magacaabaya si bill risky three branches of government ay full u noqdaan of power of separation power of parliaments cause three co-equal parts oo dawladdu yahay executive-ki legislative-ki iyo maanta meel la aado male hadda hadii la isqabto because xereelaha guud xataa is not independent financially he is dependent to the executive branch labo waxa la yiraahdo waxa ka wada hadlayna maanta dhan waxa la yiraahdo corruption meesha uu maanta marayana de anigu qofna u sheegi maayo taa maxaa uga bixi karaa marka waxaa uga bixi karaa independent corruption czar oo aniga iga weyn iga sareeya inta aan jiro in ka badan termkeedu yahay haddii 5 sano ay tahay ayagu 7 sano iyo 9 sano ba ahaadaan oo independent ya oo dhaqaalihiisa goon wele legally independent ya oo laga baqo oo ka sareeya mar hadda aragtid mar hadda aragtid wadan corruption ka jiro waxa ugu weyn oo corruption keenay waxa weeye sharciga hooseeya oo ninka sareeya rule of law waa inuu ka sareeya abladi markay soo dhamaatay ayaan waxaan wareysi ka qaadnay isla markaasna wax ka weydiinay musharax professor Cabdirsaaq Jaamac dabcan musharax kasta markii uu soo bandhigay musharaxnimadiisa wuxuu soo bandhigaa wax qabadkiisa iyo waxa uu higsanayo maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta badan ee uu ku loolamaya ama ku baraadamaya 2019ka hoggaanka dawladda Puntland waxaan kaga duwanahay wax kala ma ahan waxaan aaminsanahay horumar baa inuu ka bilowdo in rule of law uu shaqeeyo meeshu uu shaqeynayo man's rule uu shaqeynayo waxaan qabaa horumar ka horeeya ma jiro in social contract-ki ama dastuurki dadku uu isku raacay oo wadanka ku dhistay in sida uu yahay loo fuliyo oo gacanta dib loogu cisho shacabka in uu ay hantaan awoodda dawladda ayaan aaminsanahay oo laga baxo dawlad ku dhisan beel iyo qabiil Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil
telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable Minneapolis Mareykan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Britain ayaa magaalada London waxa ay munaasabad ballaaran ugu sameeyeen xildhibaan Cabdirashiid Xidig, iyadoo halkaasina ay khudbado iyo hadallo kala duwan ka jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada London. Munaasabaddaasi ayaa waxay u dhacday sidatan. Intaa kadib waxaan rabaa in aan u sheego xildhibaanka iyo dhammaan inta ama ka daawanayso miidiyaha ama hadda dhagaysanaysaba in jaaliyadda UK khaas ahaan jaaliyadda reer London aan idhaahdee inay aada ugu caanbaxeen soo dhaweynta martida iyo suuristooda. Runtii cid kasta oo timaado halkana, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, iyo hadday dad mudan oo sharaf iyo karaamad kula Soomaali dhexdeeda ay tahayba, runtii in aada loogu ammaanay. Ammaantaana waa mid ay leeyihiin dhammaan reer UK oo adinku aad ugu horeysaan intiin halka fadhisaa. Dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig Cabdirashiid kusoo dhawoow London. Magaalada London inaan si midaysan oo xushmad iyo karaamo leh aan u soo dhaweyno wasiir hore xildhibaankayaga Cabdirashiid Maxamed Xidig. Salaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Intaa kadib waxaan la qaybsanayaa soo dhaweynta walaalihii hore idinkaga mahadceliyey soo qaybgalka iyo waqtiga aa u hurteen xafladdan caawa lagu soo dhaweynayo mudanaheenna Cabdirashiid Maxamed Xidig. Sidii suldaanka uu sheegay, waxaan ka sugeynaa mudanaha caawa warbixin dhammaystiran la iswareysto oo waqtiga iyo howlaha aan u soconnay aan ku darsanno. Annagana waa kalsooni bay noo tahay, sababtoo ah in laysu yimaado oo wax laysu sheegaa wax weyn baa la kala faa'iidaya. Inaan annaga wax naga faa'iidaysaan keliya maaha, annagana wax badan baa idinka faa'iidaynaa. Dad badan baa la isbaranaya, isbarashada wax ka qaalisani ma jiro. Sidaas darteed waa fursad qaali ah. Intaa marka laga tago, dabcan haddii laysu yimid oo lays wareysto, waxaa layska wareysanayaa wax badan oo dalkii ka jira iyo wax badan oo dibadda ka jira intaba. Jaaliyadaha bannaanka ee runtii waddanka dadkii Soomaalida dhammaan ama badankiisa ama boqolkiiba 70 bannaanku u baxay ama waddamo daris ah jooga qaxooti ha ku ahaado ama waddamo kaloo fogfog ha joogo, xooggii iyo maskaxdii iyo dhaqaalihii iyo aqoontii waddanka dad badan ayaa bannaanka la jooga. Dadka gudaha joogaana wuxuu inta badan ku tiirsan yahay dadka bannaanka jooga. Dabcan marka aad guri ka dhisanayso magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, waxaad shaqo abuur u samaynaysaa intaas oo qof oo magaalada joogta. Haddaad dukaan ka furatana intoo kale aad samaynaysaa. Markaad wax isku dardartaan oo dad dhibaataysan aada u gurmanaysaanna wax badan bay ka qabanaysaa. Waan garan karnaa dhibaatadii ka dhacday soobe waagii dhoweyd doorkii dadka Soomaaliyeed ee bannaanka jooga ay ka qaateen iyo guduhuba actually, laakiin bannaanku door aada muhiima ay ka qaateen. Taa keliya maahane, mar walbana ay ka qaataan. Sidaas darteed jaaliyadda bannaanku gaar ahaan reer UK iyo London waxay runtii mudan yihiin in mar walba la tilmaamo maxaanku idhaahdaa waxqabadkooda. Waxaanan mar kale idinku dhiirigelinaynaa inaad laba kacdaysaan, inaydaan niyad jabin. Waa garan karnaa ama waa ognahay qaar badan oo idinka idin ka mid ah oo wax isku dayay ama siyaasadda xaggeeda maxaanku idhaahdaa ka qayb qaatay howlo oo mudnaantii ay rabeen aan helin, ama inay investmenti iyo howl qabtaan isku dayay oo ay xoogaa niyad jabay meel kastaba ha noqoto, inaydaan niyad jabin eed mar walba ku daydaan inaad meeshii ka sii wadaan. Waa idinku dhiirigelinaynaa taas oo niyad jab iyo inaad maxaanku idhaahdaa tiraahdaan mar dambe kuma laabanayo iyo waxaas igu dhacay aad ka talaasushaan oo maxaanku idhaahdaa taa aad ka leexataan. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee waqooyiga bari ee waddankaasi Kenya oo muddo 5 sano xanaaninaysay qoolley galeeda
tiradeedu gaarayso 1320 ayaa waxa warbixintan inooga diyaariyay wariyaha telefishinka Soomaali Cable uga soo warrama waqooyiga bari ee waddanka Kenya Maxamuud Daacad. inkastoo qof waliba uu si gaar wax u xiiseeyo unana dhaqaaleeya hooyadana Soomaaliyeed oo ah hooyo ku dhaqan xiryahan dhadhaab ee dalkan Kenya gaar ahaan xerada xagardheera ayaa ah hooyo inta badan dhaqaaleeso ilaa iyo 1320 oo qooley ah oo loo yaqaano qooley galeed kuwaasi ay badee dhaqaaleeso haddaba hooyadan ayaa ah hooyo inta badan aanan qooleyda ku ekeen oo intooda badan dhaqaaleeso durooyinka haddaba hooyadan ayaa sheegtay in islamar ahaantana ay si gaar u xiiseeso dhaqaaleynta qooleydani oo ay ka mid tahay qooleyda caruurteeda haddaba waxay sheegtay qooleydani in ay si weyn u dhaqaaleeso balse su'aalooyinka aan weydiiyay ayaa ka mid ahaayeen in qooleyda markii ay dhaqaaleeso ay ka tagaan waxayna ku sheegtay in aanu marraba ka tagin isla markaana ay hooyada badankood ay soo raadsadaan haddaba warbixintan oo aan ka diyaariyay hooyadan ayaa inta badan waxay hidda iyo dhaqan u leedahay in ay dhaqaaleeso qooleyda iyo doorooyinka waxayna sidoo kale sheegtay in cid aanan taageero uga muujinin balse inta badan oo ay kala kulanto faquuq iyo midibtakoor kala duwan bulshada dhexdooda waxayna tiray waxayna igu yiraahdaan maamada dhaqaaleysa qooleyda iyadoo inta badan waxyaabo aanan halkan lagu soo koobi karin ay sheegtay magacay waxaa la yiraahdaa Siir Cabdiraxmaan Xasan qooleyda muddo 5 sano ayaan meeshan ku quudinaynaa waana quudinayaa waxayn cunaan noorday digirta oo digir Soomaalida la yiraahdo ayay cunaan mararka qaarkood waxaa u jijibinaa galleyda xataa daaweyna lasiya mar ay qadanaysaa jirto oo qooleyda way qandhataa hay bal marka astaamaha lagu garan karo maxaa baa haday qandhato astaamada marka aad soo bixiso oo raashinka aad u daayso sidii rabay u cunayso ma farfarcoona aa farfarcoona darada ka dareemaysaa subaxi marka aad furto yani guriga laga soo xaqaa waa laga soo nadiifiyaa lagu daadiyaa adiga muxuu ahaa ishaad adiga caraha dana nadiifa marka alxamdulillah rabbil caalamiin ilaah subxaanahu wa ta'aala aydana waxa waaye wax macnaha oo bahaayin ee waaye ajri xasanaadna naga sii anagana waa kana waa iska quudinayna yani badanaa igama qabta aniga kowde laakiin badanaa way isoo raacdaan iyadaaba ku soo raacdo soo raacdo oo imaata yani daryeelka ay meel walba ay ku waxaysan tahay sabiya ugu shubaysid biyahan biyaha cabitaanka waa haddana qubeysay soo markaysa hadda meeshay taagan tahay qubeys u baahan tahay istaagaysaa meeshaan ay ku qubeysa loo dhigaa way qubeysanay meeda camal waa way baxaysaa inta badana ilmahana waa ugu dhibeen mabalgan baa ilen murday mararka qaarkood waa la weynaa hadda alxamdulillah murday waan qaadanaa waqti keer meesha raashinka nalga siiyo murday waan qaadanaa soo maha raqiisan ku helaynaa mar waxaa jirta murdayda aadan helaynin aan laba waqti ku dhalayaan 15 ku fiqayaan 15 gala haddana way ku fadhiisanayaan way dhaleen gartay marka mar isburinayaan iyo mar ay dhalayso waay oo culimo ku fadhiyaan marka waa kaas badan oo yacni ciyaalkayga ku dilaayo oo yacni oo ku midabta kooraayo oo waxaan qooleyda cunaa qooleyda ay daryeelaan ma dhahayaan way buuxaan guryo badan igu dhisaan ilaan dhul waan u hayaa guryo igu dhisaan ay mararka qaarkood mulela soo weerareyso haddaba bulshada qaar maxayse iyagu ka aaminsan yihiin dhaqaaleynta qooleydani waa kan aabahan Soomaaliyeed oo ka warbixinaya arrintaasi khaasatan Soomaalida caad un bay leedahay qooleyda qaar waxay leeyihiin shaydaanka ay xijaabaysaa qalabu waxbay u isticmaalaan waxaa la kala yiraahdaa qooley qooley gaaleed wax la yiraahaa jira midna waa mid duurka ku jirta ma aqaan marka laga Soomaalida waxay dhahaan badanaa haday guriga joogto shaydaanka shaydaanka waa ka wareegsanayay dhahaan si kastaba ha ahaatee inkastoo qof waliba uu wax gaar ku taamayo inuu dhaqaaleysto haddaba hooyadan ayaa ah hooyadii ugu horreysay ee xeryaha dhadhaab ku dhaqaaleyso ilaa iyo 1320 xabo qooley ah ilaa iyo doorooyin gaaraya 310 xabo wa maxamuud awes daacad wararka tv ga caalamiga somali cable xeryaha qaxootiyada dhadhaab kenya gobolka waqooyi bare maxamuud abbas hoggaamiyaha falastiiniyiinta oo tagay magaalada addis ababa isla markaana
هذا الوجهي هجام ياشا قارد أفريقيا أيا كدل بدي إن أناي وكيل دبلوماسيات كفرنا مقالة جيروسلام تاسي أو هري مدحوينها مريكن كوغوا قنصدي عاصمة ودن كاسي إسرائيل وهاو شيء إن أرنتا سيقرالا سكت تاغن ياي سلامر كان وحاو كعود سدي هقامياشا قارد أفريكا إني تاغيرو وين أمو جيان غوان كي او غاري غلها أمان كي قرابة مدو بي ايو كغهر يميد غوان كان مدحوينها ودن كمريكن كان دونالد ترام لين عكالانا رئيس الوزارها ودن كاسي إسرائيل بنجابين نتياهو أيا وحا او تغي مقالة موسكو هل كاسي او كولان كولاقا تي مدحوينها ودن كاسي روشكا فلاديمير بوتين وحانا اي كوادا هلين ارمو اي كمديهين جيروسلام ايو ارنتا اوغو بادن او هيد لنعاس يا سوريا وحا ولاع كمو جيي ايران هول قلكا ملتري اي كل اذا هيد لنعاس يا سوريا يا عبسيدا اي كاقبان ان عقبادو اما دباتو اي كسو قارتو لنعا اي ودكاس اسرائيل وحا او شيغي انتي اونا راعين تيارتي ومركاسي اوغوان ببحيي لنعا ايو مقالة موسكو اي ودن كاسي روشكا ان او جرو حرير قطدر او حقا عيدن كاه او دحيا اسرائيل اي روشكا وروحي عالم كنقسو قاري او دكاق ايمان اي حارون تدحيا تنفيشكا سومالي كيبل داو ديالوان نقا انتا انتان واركن متكي سكالا كوكول مدونو وحسن عده او دكاق تقيا سدا ايو نبت قليو امانا الله يا اسمغل دنبه